أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قعصبتها مع السنين ور دقدق كسور دوادا عيدا ما أد أفربضان أو قيبا كميدا هاي مقالة مقدشة لو وريقي عيدا ما داني أو كسوهر جيدا مدكرور سيقا مدحوينه وقتي يسادا ما دي فرماجو أساها تي عيدا ما داني وحا حقامين يسيدا هوري الله شاقي كورنيل سيني إيا كورنيلا كلا سيدا وكلا كورنيل كورنطو حالة مقالة مقدشة يا كعسان سيكستبها أها تي حالة كعسانان أهي أيا لغو صور رميا إني ما انتك تاغن تهي ودوني كمقالة مقدشة عاصمة دالك غار أهان قيبا كميدا هاي دقموين كاران إيا يخشيد أو كوضا ترسان قبل كبنادير عيدا ما ميلتري أو كقدود san mudda koror siga loo sameeyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee maxamed abdullahi farmaajo ayaa gabi ahaanba la wareegay isgooyska fagax iyo qaybo kale oo kamid ah degmooyinka kaaran yaqshid iyo heliwa xalay dhaqaaqan uu u socday saaki magaalada ayay soo galeen ciidamadani waxa ay ka soo dhaqaaqeen shabeelooyinka si kastaba ha ahaatee ciidamadanu aad u hubaysan ayaa waxa ay doonayaan in ay gabi ahaanba ila fila Soomaali la wareegaan wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay ka soo baxeen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeelada dhexe oo ay horay ugu sugnayeen ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in gaadiid farabadan oo nooca dagaalka ah ay wataan ciidamadan ayaa isku fidiyay xaafada ku dhow isgooyska fagax sidoo kale wararka dhinaca degmada Kaaraan iyo Duleedka ayaa lagu soo warramaya inay ku sugan yihiin ciidamo kale oo hoggaaminayo Cornel Seney Abdulle Gaab kuwaasi oo iyana watay ku dhawaa 10 baabuur nooca dagaalka iyo ciidamo aad u farabadan gaadiidka dagaalka intaasi waa uu ka badan kara saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada gadoodsan ayaa isugu yeeray warbaahinta waxaana la filayaa saacadaha soo socda inay la hadlaan warbaahinta si ay u shaaciyaan ujeedka dhaqaaqa ee ka wadan magaalada Muqdisho dhinaca kale dawladda Soomaaliya oo arintani ka warheshay ayaa maanta xirtay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho kuwaas oo la dhigay ciidamo dheeraad oo aad u farabadan si kastaba xaaladda kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho xalay saakay ilaa iminkadan magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadeysa xilli siyaasiinta mucaaradka iyo dawladda dhexe ay isku khilaafsan yihiin arinta muddo kordhinta loo sameeyay baarlamaanka iyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo muddo 2 sano ahna ay ku dareen si kastaba ha ahaatee xaalad kacsan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho ciidamada daabacsan ama kasoo horjeeda farmaajo ciidamadan la og yahay inay daabacsan yihiin mid uga musharaxiinta mucaaradka ayaa Muqdisho qayb badan ku sugan xalay magaalada waa gilgilatay ilaa saaka waa barigii magaalada Muqdisho waa ay gilgilatay si kastaba ahaatee ciidamadani yaa cilin doona ciidamadii farmaajo ka soo horjeeday mid kasta walaal hadla waxa la yiri meeshan ha ku dhimanin ninkaani qabiil ayuu wadaa ee isaga soo bax muddo kororsiga waxay taraysa malaha ciidamada dawladda ka tirsan gabi ahaanba isgoysyada xal waa ay ka tageen kuwa iminka shabeelooyinka ka imaaday ayaa isku ballaarinaya sidoo kale ciidamada dawladda federaalka Muqdisho ayaa heegan la geliyay wadooyinka qaarna waa ay xirteen dadweynaha Muqdisho ayaa saaka ka warhelay iyadoo xiran inta badan wadooyinka muhiimka ahi oo la dhigay ciidamo waxaana loo diiday gaadiidka iyo isu socodka xaafadaha qaarkood wadooyinka xiran ayaa waxaa ka mid ah jidadka soo gala wadada Maka Al-Mukarrama Tarabuunka Digfeer iyo bakaaraha qayb ka mid ah Boon Dheere Shibis iyo degmooyinka Dacwoqiga arintani ayaa ka dambeysay kadib markii xalay ciidamo ka tirsan military ah oo gadoodsan ay soo gaareen Duleedka magaalada Muqdisho kuwaasi oo ka yimid gobolka Shabeelada dhexe waxaana la sheegay inay ka soo horjeeda muddo kororsiga farmaajo sidaan hore u sheegnay hase ahaatee ciidamadani ayaa iminka qayb ka mid ah xaafadahaasi qabsaday dawladda ayaa ciidamo gaar ah dhigtay dhinaca Waqooyi ee magaalada si looga hortago ciidamada ka yimid dhinaca gobolka Shabeelada dhexe hase ahaatee lama oga waxa magaalada ay ku dambeyn doonto si kastaba ha ahaatee xalay xilli dambe ama saxuurti waxaa ciidamadaasi ku baxay taliyaha qaranka ee odawaa isla markaasina waanwaan ka dhex bilaabay hase ahaatee ciidamadaasi waa ay ka diideen waxa uuna ku yiri madaxweynaha waa uu ka laabanayaa muddo kordhinta ee ku laabta furmihiina dagaalka si kastaba ha ahaatee warkaasi waa lagu kala kacay farmaajo saraakiil asiga ka amar qaato oo beeshiisa ah sida biixi iyo kulan jiis mareexan ayuu xalay meelaha muhiimka ah geeyey si kastaba ha ahaatee magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa kacsanaan qaybaha Waqooyi Bari ee magaalada Muqdisho waxaa ku sugan ciidamada taageersan midowga musharaxiinta mucaaradka shir kale iyo aagaasi waxay u go'antaa haysa daqjoon xaaladda magaalada Muqdisho waxa ay foolanaysaa dagaal Allaha ka badbaadiyo shacabka ayaan leenahay laakiin farmaajo waxa u roon ummadda reer Muqdisho inuu u naxo isla markaasina uu ka laabto muddo kordhinta ama uu xilka iska casilo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah fadeexad farmaajo oo lacagtii dalka ku kireystay shirkad Mareykan ah oo u ololeynaysa sidii uu taageero ugu heli lahaa Kongareska Mareykanka madaxweynaha mudaxleedkiisa dhamaaday Soomaaliya farmaajo ayaa kireystay koox ugu ololeysa aqalka sare ee Mareykanka xilli uu wajahayo cambaareyn xoogan oo kaga imaanaysa maamulka cusub ee dalkaasi Mareykanka ee uu madaxweynaha ka yahay John Biden taasi oo ku aadan muddo kororsiga uu sameystay farmaajo sida laga dheehan karo cadeymaha laga helay warqada la soo faafiyay safaaradda Soomaaliya ee Washington ayaa
heshiis ku kacay 150 kun oo dollar la gashay shirkadaani lagu magacaabo LFA oo fadhigeedu yahay gobolka New Jersey ee dalkaasi Mareykanka si ay u abaabusho booqasho uu farmaajo ku tagayo Mareykanka sida ku cad diiwaan loo gudbiyay waaxda cadaaladda Mareykanka oo ay heshay warbaahinta diiwaanka ayaa lagu sheegay in LFA ay gacan ka geysan doonto kulamo lala yeesho xubnaha Kongareeska Mareykanka iyo qubaro hase yeeshe lagu muxusin wax kulamo ahi oo lala yeelanayo mas'uuliyiinta hay'adaha fulinta Mareykanka shaqada ay qaban doonto LFA waxaa ku jira balse aan ku koobnayn oo kaliya inay taageero u hesho booqashada Kongareeska waxaa sidaas warqada heshiiska uu la galay safiirka Soomaaliya ee Washington Cali Sharif Ahmed ku yiri Louis Alamin oo ah madaxa LFA LFA waxay sidoo kale gacan ka geysan doontaa xoojinta xiriirka shirkadaha gaarka loo leeyahay ayada oo la raadinayo fursado maalgashi oo toos ah ayuu yiri Alamin sida ku cad qoraalka LFA ayaa la siin doonaa 150 kun oo dollar oo ay shaqadan ku qabaneyso sida ku cad diiwaan gelinta shakhsiga ah ee uu sameeyay Alamin isaga oo hoggaaminaya xeerka diiwaan gelinta wakiilada ajaanibta warqadan heshiiska ayaa ku taariikhaysan 22kii Maarso taasi oo ahayd 3 maalmood uun kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken uu soo saaray bayaan uu ugu baaqayo dawladda federaalka inay degdeg u qabato doorasho xalaal ah 13kii Abriil Blinken ayaa soo saaray bayaan kale oo uu ku diidan yahay muddo kororsiga hay'adaha dawladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Tibber oo ah kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha Afrika ee xilligii madaxweyne Trump ayaa sheegay in farmaajo uu xulafo cusub ka raadinayo Washington xilli uu sii kordhayo shakiga uu maamulka Biden ka qabo waxaan u maleynayaa Soomaaliya inay garowsan tahay inaysan hadda awoodin inay wax ka iibiso maamulka Biden marka maxaysan ugu bilaabayn Kongareska ayuu yiri muhiimadda dawladda federaalka ayaa ah in la sii joogteeyo kaalmada dawladda Mareykanka ee ay suurtagal ka tahay in loo xoojiyo muddo kororsiga darteed kaalmadaasi oo sanadkii tagay gaaraysa 137 milyan iyo gacan ka geysashada dagaalka Al-Shabaab si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa lacagtii qaranka ummadda Soomaaliyeed ku kiraysanaya shirkad asiga u ololeyso sidii maamulka aqalka cad ee u taageeri lahaayeen muddo kororsiga farmaajo dhinaca kale nabadoon caan ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho Allah u naxariistee wax yar uun kadib salaadii maqrib ee xalay waxaa degmada Kaaraan lagu dilay nabadoon caan ahaa oo ka mid ahaa ergadii 4 sano ka hor soo xushay baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday ee 10aad koox ku hubaysan bastoolada ayaa nabadoonka ku dishay agagaarka masjidka Turkiga ee xaafadda Jamhuuriya oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir nabadoonka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Ciise Hilowle wuxuuna ka mid ahaa ergadii soo xushay xildhibaanadii golaha shacabka waxaana goobta ka baxsaday raggii dilkaasi geystay goob joogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in dilka kadib ay goobta soo gaareen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo baaritaano ka bilaabay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan halkaas oo nabadoonka lagu dilay la naxariistay ma jirto cid wali sheegatay mas'uuliyadda dilka nabadoon Cabdullaahi Hilowle balse kooxda Al-Shabaab ayaa muddo dheer ugaarsi ku haysay odayaasha iyo ergadii soo dhisay baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya dagaysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid